halkaan aad u jeedaan waa bacadlihii ragga waa waddadii dheereed ee ka imaanaysay airborka soona maraysay saldhigga hortiisa qarixii saddexaad ee ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Burburka ayaa saameeyey waxaa gibi ahaanba burburay dhismihii halkan ku yaalay oo isugu jiray halkii la dhihi jiray bacadlihii ragga iyo carwooyinka kale ee kasoo horjeeday sidoo kale saakii waxaa la soo saaray maydad hor leh oo uu ku jiro sida la sheegay agaasimihii waaxda dhulbixinta dowladda hoose ee degmada Baladweyne dhigay Allaahu naxariistay iyo dad kale oo maydad ah ayaa saakii laga soo saaray dhismooyinka waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay weeraradii isxigxiga ee qaraxda ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Baladweyne oo bartan aan taagana ahaa qaraxii ugu dambeeyey ee dhacay kaasoo saameeyey agagaarkan oo dhan tiro rasmi ah lama hayo khasaaraha dhimashada ama dhaawacay dhashay hase ahaatee goobaha isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo kuwa guud oo la xiriirin waxay sheegayaan in tiro ka badan 100 dhaawacay la gaarsiiyey oo dad shacabka u badan sidoo kale geerida ayaa ka badan kuntumeeyo iyadoona ilaa iyo hadda aan tiro rasmi ah mas-uuliyiinta maamulka Kirshabeelle aysan ka soo saarin mid ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Baladweyne ayaa faahfaahin ka bixinaya meydkii ugu dambeeyay ee saaki la soo saaray iyo dhismooyin koostiisa ilaa iyo hadda laga cabsi qabo inay meydku jiraan hadda meesha aad taaganahay qaraxii ugu dambeeyay oo saddexaad uu waa wax ka dhacay masiibo aan caadi ahayn ilaahay dadkii islaamkaas sidaas ku galay islaam ma ahan waa gaalo in islaamka laysan rabto waay aniga waxaan ka tirsanaa waaxda dhulka dowladda hoose shalay waxaa lagu waayay saaxiibkii qaraxii koowaad hadda saaka laga soo baxay ilaa hadda dirteen kii ugu dambeeyay kii ugu horeeyay dadkii dhulkii hoose lagu raadiyay waxa dhacay waa waxaan aan caadi ahayn marka waa lama soo koobi karo ilaa hadda dhulku waa laga faagaa hadii hadda laga soo baxay ninkii shalay uu ku jiray qasab waa ilaa hadda waa lagu soo jiraa meesha lagu jiraa dadka aan laga warayn dhaawaca oo guryooda la laaday aa tiro lahayn oo war lagahayn inta la arkay maahay aniga saaka ninkaasaan soo raadiyey aa meesha laga soo helad laga soo baxshay saaki cabdisalaan oo isagana ka mid a ganacsatada ee magaalada Baladweyne oo uu saameeyey qaraxan gaar ahaan bacdlaha ragga ayaa ka warramaya khasaaraha gaaray iyo midka ka dhashay alxamdulilah nafahaan waa u nabad qabnaa laakiin ganacsigii ujeeda waa burburay dhowr dukaana ku taalay bacdlaha ragga meeshaan dhahaa 22 dukaana ku taalay hadda waxaa dukaan ahaan oo badbaadane xal xitaa lama dhihi karo boqolkiiba sagaashan waa burburaan haddii meesha taalay alxamdulilah nafaha waa ka nabad qabnaa laakiin maalkii meesha yaalay iyo dukaamadii hantidii waa burburaan laakiin ma sheegi karno khasaare inta la eg tahay dukaanka ugu yar oo la isdhihi karo hantia taalay waxaa taalay markay ugu yaraatay 6,000 dollar marka waana dareemi kartaa dukaanada dadkan waa kala jeeb waaweyn yihiin marka dukaanada qaarkood waxa ku gubtay 20,000 qaar 30,000 qaar 15,000 marka alxamdulilah haddaan nafahan u nabad qabno maal waa la helaa dhib ma leh alxamdulilah aniga horta khasaare xagay waa boqolkiiba 6 waa khasaare wax yaraan laga soo bixiyay caladaasa laga soo bixiyay ujeedin alxamdulilah ma la sheegi karo hadhow markii oo xisaabiya kadib ogaan karaa waxa iga khasaaray wax kale qolkayga waa dumay laba dhinac baa ka dunyay dhinaca albaabkana ka dunyay dhinaca kale oo albaab magaalada xirteen waa ka dunyay dhinaca kale xildhibaan Sharmaarka Xasan Geeni oo ka mid a baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ugu baaqay madaxda Hirshabeelle inay tallaabo ka qaadaan hay-adaha amniga oo uu sheegay in dayaca amniga ay mas-uul ka yihiin anigaa ku dhashay magaaladan maamulle ka haya afka igu haysta ee doonaya inuu igu dilo nin uu dantuu ka leeyahay anigu ma aqaano waxaan dhihi lahaa marka ha ku dadaasho nidaamka booliskan waxaan dhihi lahaa every case happens with no suspect person suurtagal maaha in maalin walba magaalada la qarxiyo dadna lagu dilo cid loo soo xiray ama loo soo maxkamadeyna aysan jirin tuunkan aan wadada la taaganahay laakiin tallaabo aanan ugu qaadin haddii falkan dhacay cid loo soo qabanayo aanay jirinin taliyaasha booliska ka militariga dhammaantood ha is casiraan waayo waa ujeedaan shacabkii shalay taageersa ama wadooyinka caadi lagu madla maanta magaaladu waa firaaqo sababta ay firaaqada u tahan waa noocaas kalama jecla askari walaa xildhibaan walaa shacab qofkii ay ku soo aado ayuu barbleemkaasi qabsanaya waa ka tiiraynsanahay intii gaartay intaas intii kaleeto muxuu ahaa ee wax ka qabadana yaa duweynahay dowladda federaalka iyo dowladda Hirshabeelle madaxweynuhu uu ku tacsiyeeyey
تعسي كلية إنه كي كهذا معها بوقشو سهمين أه لغو قيمين قسارة بربركة انت أوليكي هاي ان أولي ماذا معلمها صوص عضو أو بر إيكابلابانيس أيانكو دونينا عبد الشكور محمد حسن قربين تشبال بردوين.